مدح وين كوحيان كشامورية الصومالي لان مدني عبد الرحمن عبد الله الزيلي حبنا كم يدقولها وزيرة الصومالي لان اياكا قيب قلي مناسبة بلادن ولو صد وين ما يردي هوري صومري قبل كجبيل يصدو كلا حلبان دكوب يلا باتكي حلبان اي هوري اي قرأ ديغانكا وزير رسمي اوغو بوري حسب كلمية اي تاقر يال آدو فرابدن iyadoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Gabiile oo horka ay barasaafka gobolka Gabiile Xamse Maxamed Cabdi duqad degmada Gabiile Maxamed Aamin Umar Cabdi iyo masuuliyiin aad u tir badan oo qaash iyo wax garad gobolka Gabiile ayaa si kala hada halkaasii uga wada hadlay isla markaasina taageeray guud ahaan baxisba kulmiye sheegana in masuuliyiin uu yahay Gabiile isla markaasina dhamaan ba soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maanta isku baahistay sidii ay taageero lahaad u siin lahaayeen xisbiga kulminta xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiile oo halkaas aad la kooban ka jeediyay ayaa iyaguna geestooda tilmaamay in guud ahaanba ay soo dhaweynayaan mas'uuliyiinta maanta cududda ballaaran ku soo biirisay xisbiga kulmiye koob iyo labaatan kan xildhibaan ee isku soo jiray maayaradii soo maray gobolka Gabiile xubno kala duwan oo dhamaantoodba halkaas aad la dheer ka jeediyay oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ay sheegeen inay wax badan ku soo kordhin doonaan taageerada iyo cududda kulmiye waa siday hadalka u dhigeene iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay taageero buuxda ka muujiyaan gobolka iyo degmooyinkiisaba xubno ka mid ah maamulka gobolka Gabiile oo warkacaya barasaafka gobolka Gabiile Xamse Maxamed Cabdi maayarka magaalada Gabiile Aamin Umar Cabdi wasiirka wasaaradda warshadaha Shacay Maxamed Muuse iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaayin oo dhammaantoodba halkaas aad la kooban ka jeediyey ayaa waxaa dadoodi ka mid waxaanu maanta u fadhinaa soo dhaweynta xildhibaanada iyo meherada maanta inoo fadhiya inaynu kulmiye ku soo dhaweyno oo ay noola siman yihiin oo ay ka mid yihiin maanta laga bilaabo xisbiga kulmiye rag badan oo qaali ahaa waad ogtihiin raggu siday u soo mareen gobolkan ay soo shaqeeyeen qiimahooda iyo qaali sida u ahaa inay gobolkan u soo mareen ee waqti waqtiyada ka mid uga soo shaqeeyeen mudane madaxweyne ku-xigeen maanta waxaan hortaada ku soo bandhigaynaa kulintii ugu dambeysay uurkujinta gobolka cagaaran ee Gabiile jirkooda ugu dambeysay inay maanta aan ku soo biirinay xisbiga kulmiye ayaa runtaada ku soo tusaynaa hore xisbiga kulmiye aanu ka hadlaynay dhammaan uurkujinta inteedii kale waa xubintaasoo beerkii maanta ay iyaduna ku soo biirtay xisbiga kulmiye waxa weeyaa waxaan farxad weyn inoo ah oo aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo saaxiibadeeda maanta ku soo guuray xisbiga kulmiye oo runtii ay ku jiraan rag badan badan oo aan soo wada shaqeynayn ka gobolka joogay oo aan ka wada shaqeynayn dhinaca horumarka gobolka maantana haddii ay nagu soo biiriyeen inay nagala shaqeeyaan dhinaca xisbiga oo ay xisbigii ku soo biireen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aniga oo og waxtarkooda waxqabadkooda maayaradii iyo gudoomiyaashii degmooyinka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kaloole xafladan aynu maanta joogiya xafladii hore waxay albaabada u laabasaa dhammaan labada xisbiga mucaaradkaaba waxay madaxweyne xafladan iyo tii horeba fariin u yihiin inaanu maanta gobolka Gabiile albaab laga soo galaanu jirin dhammaan albaabadaasoo dhan waa xidhmeen gobolkan waa gobolkii kulmiye waxaanu rajaynaynaa inay halkan noqoto xarunta xisbiga kulmiye ka duulo waxaan halkan runtii doonayaa inaynu u ducayno walaalaheenna gobollada bariga ayaa maanta badali ka saameysay oo nu leenahay ilaahay amaartaa ku soo jabiyo mar waxaan soo dabaynayaa miisaanka culus maayaradii hore mas-uuliyiintii hore xildhibaanadii hore golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta oo culus oo uu ka mid yahay mujaahid عبد الرحمن محمد مري وقم على سنتي سنتي ميزان عرس ميزان عرس ما هو حق سوق كبير يعني حسب الكلمية وارد تاريخ دولة ما يقانو بعدها وكل كل أنقرة كتبورة سومالان بعدها وكل كل الجبلين يا عيارن وارد
وده كرسي هالجري هري إياه دبي سبا مركا إياه جو حنين هيسول وهذا ما أنت لقب نعوم وحن كميتي الحزب جا من نبلا إياه هرمك الجمهورية السومالية أنا كلبية لكن كمان ها كسر دوالة جامعة تلديسة إياه تساري سبا كسر دوالة هاي عين نقطه هذي اللي سكوا عيا أسكرين نبلا إذا جو حنين نجو قالسا قرقة دفاعية عاد وهو فدا هو عسكري جيتو ايو عاي اسكسودي marka macnaha askariga ma garanay haday askari nimada iyo xoreynta wadanka gemili wajale geedbalaad ila ayo waxa weey geedkii maxamed cali garanaysa hadii ninka intaas soo maray geed uu fariistay haday sifi uu noqon weeydo maxamed baan tarida sifi noqonaysa hadii aad u dhabeeyay ونسعك يا مايركا يا شعب فرق بلي وحنوغي مهد مقايا سيدي الشيحنين ينوسوا أبان ينوسوا الدوليين عفلة العديسوا أبان في الشنعة دي عندهم مهد ستاين وحنوغي وقوه الرأيان بسوا الدوليين يا حسن الكربية مدحنا هلك الفردة ودوليا ياشي كانت الدوليين degmada gabadha soo maray xubnaha golaha deegaanka ee deegaanada hore ee deegaanka dambe waxaan ku dhaadayay ayaguna ku soo beeray maanta xubnaha xisbiga kulmiye xubnaha xisbiyada wadan iyo cidda ka soo baxay aad iyo aad u rabaynayaa magaca xisbiga aniga ku hadlaya aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa ee xisbiga kulmiye taladii siyaaradiisa kamid baa tihiin madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Zeylici oo halkaasi hadda la kooban ka jeediya ayaa soo dhaweeyey miisaankan culus ee ku soo biiray xisbiga kulmiye ومملكه دبي سومالان كسر شقيي اسيدي قرنكا وبوبوي ابا ورهري يبو جوغنا واسير ايني كم نودان ابا تاغيران اسيدي طلع هي كنيه مانتا انت ادي ادي ادو سين وينا انا كنا سين اوكي مسكعدو الرفوقين قرنكا ناركي انا كمان تو سودو ايه قرتين ايه تلوه كبيريان حسبيان وانا قارف في الحديثي عرونتي وحناي حسبيجي وحناي حسبي هذا ما انتنا تلايه تلكان هاينا عيتن ايه يطبو لقره بيهي اسلوب يا عشح يا ترتم وانا يسمى قد ترتمينا وحن شريح حسبي معارضه اسمه فارينو حسبي وحناين wuxuu ku heshiiyey fuliyo oo ilaaliya shuruucda bartay boliisa dhexe la yaqaano maanta xukuumaddeena ayna sidaasi leeg waxaa nasiib daraa ninka wax tilmaamaya ee ama wax dhaleecaynaya in horta isagu is saxa qurux badan baarlamaanka reer Soomaaliya uu sheegay anagu dhaliisha jirto uma sheegay ay tahay jirto xisbiga wadani uu fashilmay wuxuu ku fashilmay calaamadiisii koowaad oo ku soo saarayay musharaxiintiisii u tartamay doorashada soo socota ee madaxweynaha madaxweynaha ku soo saaray waa Nimcaan Deeg Ibraahin TV qaranka Soomaaliland magaalada Gabi.